maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee qudin jeneer Faisal Cali Waraabe, waxaana uu xog dheeraada oo faahfaahsan ka siiyey halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee Geedeble, isagoo sidoo kalena maareeyuhu gudoomiyaha soo mariyey gobolka shirarka ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, halkaasi uu shir uga socday injineerada wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Waa mashruuc qorshihiisu yahay ceelal cusubna in la qodo, xarun cusub oo biyo soo tuura ama booster station cusubna in la sameeyo, ama bomb station cusubna in la sameeyo, lasoo dhigo pipe 23 kilometer ah oo 24 inch amba 600 millimeter diameter dhumucdiisu tahay, lasoo dhigo Geedeble kasoo bilaabay ceelasha hore Hadley Geedeble ilaa Hargeysa. Mashruuca waxaa maalgeliyay Sanroori, sanduuqa horumarinta Somaliland iyo midowga Yurub. Waxaa maamulka iyo fulintiisa gacanta inoogu haysa hay-adda UN Habitat. Waxaana weeyaan in la dhiso qorshihiisa barkada cusub oo laga kala dhisayo xaafadaha kala duwan ee magaalada. Laba, waxaa laga dhisi doonaa kaydkii hore ee biyaha. Mid, waxaa laga dhisi doonaa labana waxaa laga dhisi doonaa Maxamuud Haybe iyo Axmed Dagax, midna Gaalnimo waxaa laga dhisi doonaa. Marka qorshihiisu yahay shanta barkadood in la sameeyo cusub oo wadata pipingkoodii oo cusub. Waana runtii mashruuc aan isleenahay mushkiladda iminka jirta ee Hargeysa biyaha inaanay si siman u helin inuu meesha ka saaro. Warankaasi kadibna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee qudin jeneer Faisal Cali Waraabe uu horkacayo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood waxay socdaal u kuurgalay isagana ku tageen barkada kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa, isagoo halkaasna sidoo kale Maxamed Cali Daarood maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa uu xog faahfaahsan gudoomiyaha ka siiyey halkay marayaan baraagaha biyaha kaydka ee magaalada Hargeysa. Isaba wakaaladda biyaha ee hay-adaha la shaqeynaya way ku dadaalayaan inay riixaan hay-adahan, dedejiyaan, islamarhaanta aynu iska hubino wixii laynoo qabanayay wax saxa inuu yahay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha Injineer Faisal Cali Waraabe oo runtii ah shakhsiyaadka Soomaaliland dacalay la dacal, yacni arrimaha bulshada u danta ah kow ka ah oo ku macruufa, ay soo siiyeen warbixinta hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya dhammaantood mashaariicda waxay nooga mas-uula hay-ado wakaaladda biyaha Hargeysa iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay ka mid tahay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda biyuhuga waxay ku leeyihiin inuu waa dabagal. Geestiisana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee qudin jeneer Faisal Cali Waraabe ayaa halkaasi dadka kala hadlay, isla markaana wuxuu diray fariin ku saabsan sidii dadku ay uga faa'iideysan lahaayeen biyaha. Waxa weeye halkaa waxa nooga muuqatay in hawl weyn socoto, si xoog loo socoto. Waxa weeye dadkeenu ku turkuteenta isku xukuntaa halka waxa nagaga baxay maqaanaysaay wixii la yidhi iyo waa la yidhi baa ka baxday xaqadan soo taabanay. Waanu sheegnay maareeyaha hay-adahana inay Hargeysa biyo ka sugiso mise aad dhaqsa uga sugiso. Waxaan jeclahay insha allahu tacaala inuu timetable-ka ay sameeyo waqtiga isku dhammaado. Dhaynta ay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee qudiyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay maanta ku tageen kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa wuxuu ku soo hagaagayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay usulduuban tahay sidii ay biyo ku filan u soo gaarsiin lahayd caasimadda Hargeysa oo iminka inteeda badan aanay helin biyo ku filan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarantoo, wararka Kalsan TV, Hargeysa.